بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رئيس الوزراء هراء جمهورية الصومالية قدومي أقول كبنادر وزير رضا والرضا هوين كحل بهان رضا شرفت له حبناها كلا قلها وزير رضا لأن يرضا هوين كقيمها بدن علماء الدين كرالقة هذا علماء الدين كل مرة يهد وكحمة هاي مركلا نقول لنا رالقة هذا بهذا الصحافة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي وحكرنا عيد دقال دقال كاس ومركي هورا لقد إلا لا دقال ما دولت كدبنا قبيل لسوب الدلي كدب وحي كرنا عيوان لأغاية ماشان قولا ملب فرطة درساته ملب روغضي مجر كل والا ايضي قولا كستا ماشي وحي درساتي دعر قولا ملب درساتي مجرته وحان لا ياهي magaaladan waxa laga soo maray dhib badan waa laga barakacay hadda maanta waa nabad shalay haday dad madax ahaayeen aniga ciidamadan kamid ahaa awl nimanka walaalahay ah oo dagaalka ku baaqa anoo ciidamada qaran kamid ahaa ilaali jiray amaanka ka shaqay jirnay waa ilaali jirnay waxa nasiib darre ah maanta in loo quuri waayo anaga inaan wasiirada dawladda kamid noqono dalka aan u dhalanay waa u soo halgalnay dalka xaq u leenahay ehelkan lanahay hadii la doortaan la shaqeyn lahaynay hadii madaxweyne kale la doortay waa la shaqeynaynaa waa meerto maxaa sababi kara in dagaal lagu baaqo aniga waxaan leeyahay dalka nabada deeqde bini aadamkana damaca waa ku wada jiraa laakiin allah wax bixiyo wax bixinta ilaahay iska leh ilaahay taladaha loo deeyo dalkan iyo dadkaana xabad maanta waxu ku tarimayse xabad aan ka dhaafno qof mahadinaa male wallaahi qof kasta meesha ugu tagaysa laakiin dalkan iyo dadkan xabad ma rabaan xabad qof ay faa'iido u keenaysa male waxaan leeyahay 19-kan baas lagu hanjabaa war ilmo adraal naga dhaafa 19-kan dadka ayaan dib loo xasuusinin wax la soo maray waayo waa laga soo kabsaday yaan la isugu cagajuglayna wallaahi billaahi tallaahi qof wanaag qaatay oo keligiis ka faa'iido ma jiro qof walba gurigiisa ku taabatay markii la kala qaxay xamaraan ku kala qaxnay hawiya gobolada kale aaday inta xamar ku soo hartaa sii kala qaxday laba kuno isbaare xamar kale kala dhigtay xamar dhib dambe looma rabee dadka deegaanka u dhashay nabadda adinkii idinku xarantay nabadda aan ka shaqaysano doorashada iyo siyaasadda qof walba yaada soomaali xor u yahay si siyaasad ah oo soomaalinimo ah wax loo raadsado siyaasad xidha lagu dagaalamo laakiin dadkan xabad laga deeyo dalkan iyo dadkan xabad uma baahna waxaan leeyahay nabadda aan taageerno waxaan u mahadcelinaa odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaradii iyo haween weynaha meesha hawiye oo soo abaabulay shirkan waxaan leeyahay jasaakallah ilaahay ajrada ka siiyo waxaan rabnaa nabadgelyada aan la garab taaganahay waa adan la shaqaynaynaa adinkana nala shaqeeya walaalaheenna waxaan leenahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno annaga qof aan gooni u faquuqayna male nabadda dadkan deeqdeen nabadda aan ka wada shaqayno doorashada iyo nidaamka iyo dowladnimadana aan taageerno qofkii soo baxo tartankaas iyo siyaasadda ku guulaystana waa lala shaqaynaa nidaamka aan wada fursanahay waa ogolnahay laakiin waxaa faa'iidada iyo wanaagga ku jira nabadda iimaanka iyo abniga abniga la soo hormariyey nabadgelyada horeyso marka nabadgelyada aan ka shaqayno nabadda dadka deeqdo dadka nabaday u baahan yihiin hooyada soomaaliyeed oo maanta meeshaan ka qaxdaa meel u qaxda male shalay meel loo qaxa la haystay maanta magaalada gees loogama bixi karo dhaqaalahan iyo daarahan iyo wanaagan iyo sharaftan iyo isbitaaladan la haysto bannaanka lagu mahelaayo dadka ayaan la barakicinin nabadgelyada aad maanta ku baaqdeenna waa idinka mahadcelinaynaa ilaahay adinka jirsiyaan leenahay inta soo abaabushay wasalaamu calaykum.